soo dhawaada warka habeenimo macalin sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe share gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeen isniin ay soo galayso qodobba xasaasi ayaa inoo soo socda daawadayaal ciidanka farmaajo oo caawo jirdil u geystay shacabka degan agagaarka filla soomaaliya isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya koofi guduudka oo xasuuq xun u geystay shacabka soomaaliyeed sida ay ilo wareedyo goob jooga u sheegeen macalin sida media ayaa sheegaya in xaafado ku dhow madaxdooyada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee filla soomaaliya in caawa xilligii afurkii kadib lagu arkayay askar ilaalada oo ah madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo oo garaacitaan iyo jirdil xooggan u geystay oo garaacitaan iyo jirdil aan horay loogu arag kula kacay dadka dariska la ah madaxdooyada filla soomaaliya ee degan xaafadaha kale ah ex fiore sheekh suufi xawataako jiro maafiyo syl sideed sayid iyo xarunta dhexa ee booliiska dowladda federaalka soomaaliya kumaanda booliisiya islamarkaasina la arkaya koofi guduud oo si xun u jirdilaya shacabka aaggaasi ka dhow islamarkaasina si layaab leh ayaa loo micneeyey maadaama iminka ay shacabkii kusoo qamaameen koofi guduudka madaxweyne farmaajo ama filla soomaaliya waardiyeye lama oga sababta ka dambeysay jirdilka noocan ah oo aan horey loogu arag balse waxaa la rumaysan yahay in madaxweyne farmaajo ay soo wajahday cabsi xoog leh uu ka qabo in shacabka soomaaliyeed ay ku mudaharaadaan kadib kalfadhiga baarlamaanka federaalka soomaaliya lagu wado in guddoomiyaha doorashooyinka xaliima yarey ay ku dhawaaqdo in dalka ay muhiim tahay in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahay sidaa daraaddeedna loo baahan yahay muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo xafiiska madaxweyne soomaaliya taas ayaa macquul tahay in madaxweyne farmaajo uu ka cabsaday in shacabka soomaaliyeed ay kusoo mudaharaadaan maadaama baarlamaanka dib loo dhigo kursiga madaxweyne farmaajona dib loo dhigo islamarkaasina qalqal siyaasadeed ee filla soomaaliya la kulanta ayuu ka cabsaday waa dhaqan aan horey loogu baran iyo arrin aan horey loogu arag falka ay caawa ku dhaqaaqday ciidamada ilaalada u ah madaxweyne farmaajo waxaasi aad ah loola yaaban yahay sida safmareenka ah ee ay caawa dadka u jirdileen iyo garaacista waalida ahi ee ku samaynayaan dadka rayidka ahi ee ku nool hareeraha madaxdooyada filla soomaaliya islamarkaasina caawa kala car halkaasi uu ka dhacay si kastaba ha ahaatee waxaa laga yaabaa in madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo uu u baqay naftiisa inkastoo aan weli la sheegin sababta uu caawa farmaajo dadka deriska ahi uu u cadaabayo islamarkaasina ugu adeegsaday koofi guduudda ciidamada waxaa caawa raxan raxan u socda askarta ilaalada u ah madaxweyne farmaajo ee loo yaqaano koofi casta waxayna iyagoo geystay jirdil iyo handadaado ayuu yidhi qof degan meel u dhow madaxdooyada filla soomaaliya oo la hadlay warbaahinada qaar waa dhaqan horey loo soo arag kaasoo ay ku dhaqmi jireen ciidankii keligii taliskii maxamed siyaad barre allah u naxariistay taasoo horseeday dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay islamarkaasina ugu dambayntii oo halkaas isagaga cararay maxamed siyaad barre allah u naxariistay si kastaba ha ahaatee qofka markuu kale tilisnimo uu sameeyo ciidamadana shacabka oo ku deeyo waxaa halkaasi ka dhalan kara cawaaqib xumo islamarkaasina shacabka ay kacaan ugu dambayntiina dowladdaasi waxay noqonaysaa mid fashilintay oo burburtay dhinaca kale axmed madoobe oo la kulmay saraakiil iyo waxgaradka kasoo horjeeda islamarkaasina wada fadhiistay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed madoobe ayaa maanta kulan la qaatay jeneraal cabdi mahdi iyo nabadoon cali xuseen nuur cali dheere oo ka mid ah waxgaradka jubbaland islamarkaasina ka mid ahaa dadka madaxweynaha kaga aragtida duwanaa arrimaha siyaasadda ee jubbaland sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxdooyada jubbaland kulankani ayaa ka mid ahay dadaalada madaxweynuhu uu ku dhagaysanayo aragtiyada bulshada iyo fikradaha kala duwan ee wax dhisaya waxaana lagaga wada hadlay sidii looga shaqayn lahaa midnimada iyo wadajirka dadka reer jubbaland islamarkaasina meesha looga saari lahaa aragti kala duwanaanta xagaldaacin karta horumarka iyo hiigsiga dadka reer jubbaland islamarkaasina la doonayo inay garbaha isqabsadaan ee meel ugu soo wada jeestaan adduunyada inteeda kale waxaa kulankan ka qayb galay mas-uuliyiin heer federaal ah oo ka mid yahay xildhibaan cabdirashiid xidig oo xildhibaano wasiiro ganacsato iyo saraakiil ka tirsan jubbaland gebagabadii waxaa la isku raacay in la joogteeyo wadahadallada iyo kulamada kasoo bixi kara aragtiyo wanaagsan oo lagu horumarinayo dowlad goboleedka jubbaland islamarkaasina dhammaan ee u midoobaan madaxda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahi dhammaan ee jubbaland islamarkaasina gacanta isqabsadaan ee meel ugu soo wada jeestaan jubbaland baarlamaanka galmudug oo meel mariya golaha wasiirada cusub ee galmudug islamarkaasina la ansixiyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo goor dhow kulan ku yeeshay magaalada dhuusamareeb ayaa waxa ay ku meel mariyeen golaha wasiirada maamulkaasi oo maanta la horgeeyey islamarkaasina cod loo kala qaaday kulanka baarlamaanka galmudug ku ansixiyeen golaha wasiirada maamulkaasi waxaa fadhiyey 78 xildhibaan waxaana xildhibaanada hortagay kana codsaday in golaha wasiirada ansixiyaan madaxweynaha galmudug axmed qoorqoor islamarkaasina halkaasi ku guuleystay
xildhibaanada galmudug ayaana si aqlabiyad leh ku meel mariyay golaha wasiirada cusub ee galmudug, waxaana ogolaatay wasiirada galmudug inay shaqeeyaan dhammaan xildhibaanada kulanka joogay oo gaaraya 78 xildhibaan. Madaxweyne maxamed cabdi kaari qoorqoor ayaa ugu mahad celiyey baarlamaanka galmudug meel marinta golihiisa wasiirada, waxa uuna ballan qaaday in shaqo wanaagsan oo lagu qanco la imaan doonaan golaha wasiirada cusub islamarkaasina guul ay tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa guul ku soo hoyatay in xildhibaanadii ay dhammaantoodba gacanta uga taageen in golahaasi la ansixiyo, islamarkaasina asigoo faraxsan ayuu goobta ka tagay madaxweyne qoorqoor. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey dilkii maanta ka dhacay oo lagu dilay guddoomiye ka tirsan mudug islamarkaasina al-shabaab oo war ka soo saartay qarxii gaalkacyo ee lagu dilay guddoomiye axmed allaha u naxariiste. Xarakada al-shabaab ee xiriirka la leh ururweynaha alqaacida ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarxii maanta ka dhacay magaalada gaalkacyo ee lagu dilay guddoomiyaha gobolka mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo gaalkacyo, guddoomiyaha ayaa ka soo baxay xafiiskiisa wax yar ka hor inta uusan qaraxa haleelin, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare aan weli la tirikoobin uu ka dhashay qaraxaasi, walow guddoomiyaha oo keliya lasoo tabiyey ilaaladiisana ay ku jiraan. Sida lagu qoray warbaahinta Al-Shabaab ku hadasha, waxay sheegtay qaraxii maanta dhacay waxaan war qoraal ahi oo ka soo baxay taliska ciidamadooda lagu sheegay in qaraxa ay maanta ka geysteen gaalkacyo ay ku dhinteen saraakiil ciidan booli Puntland ahi iyo guddoomiyaha gobolka mudug, kuwaa sida hadalku dhigeene. Waxaa la xusuustaa in qarax ka dhacay magaalada Garowe 29 bishii Maarso lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal ugu magacaabnaa maamulka Puntland, waxayna arrintaasi ku soo aadaysaa xilli ciidamada ammaanka Puntland ay howlgallo amni ka sameeyeen deegaanadaasi. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay khasaarihii maanta ay u geeyeen reer Puntland, gaar ahaan mudug islamarkaasina guddoomiyihii maamulkaasi dilay. Dhinaca kale, booliiska oo Muqdisho ka sameeyey howlgallo dad badan ay soo dhaweyn islamarkaasina soo qabtay dad waxyaabaha mandooriya ka ganacsada, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, waxa ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya ee loo yaqaano calaqa, islamarkaasina dad loo soo xirxiray. Booliiska oo helay xogta guri ku yaala degmada Wadajir oo lagu farsameynayo waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan calaqa, ayaa gacanta ku soo dhigay, waxa ayna booliiska xireen 3 qof oo ku lug lahaa waxyaabaha maanka dooriya. Saraakiil ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir iyo xafiiska xeer ilaalinta ayaa tagay guriga lagu qabtay maandooriyaha, waxa ayna booliiska halkaasi ku burburiyeen calaqii oo aad u fara badnaa, iyadoona alaabtii lagu sameynayay horay u sii qaateen. Shacabka magaalada Muqdisho ayaana aad ugu farxay una bogaadiyay howlgalka ciidamada booliiska ku soo qabteen calaqaasi faraha badan, waxayna shacabka sheegeen in dhibaato badan ay ku qabeen calaqa oo ay isticmaalayeen dhalinyaro badan oo la qalday, islamarkaasina u badnaayeen dhalinyaro. Si kastaba ha ahaateen, sidaas sawirka ugu jeedaan, calaqaasi fara badnaay ayaa gurigaas lagu farsamay jiray, dadka qaarkood ayaana cabi jiray. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo loo ansixiyey lacag dhan 137 milyan oo dollar oo ah gargaar degdeg ah islamarkaasina la siinayo, guddiga agaasimiyaasha bankiga adduunka ayaa ansixiyey lacag dhan 137.5 milyan oo dollar oo lagu caawinayo Soomaaliya si ay uguna soo kabato dhowr dhibaato oo dalka ka socda islamarkaasina uu ku habsaday. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay bankiga adduunka, waxaa dhibaatooyinkaasi ka mid ahay abaar sanado badan jirtay, ayax ku habsaday dhulweynaha Soomaaliya, halis ku ah cunnadii iyo cudurkii caabuqa 19 oo arrintani aad u sii faafaya. Lacagta uu ansixiyey bankiga adduunka ayaa qayb ka noqonaya barnaamijka loogu magacdaray mashruuca ka jawaabidda xasaradaha Soomaaliya ee Somali Crisis Response Project, waxaana ku kaalma degdeg ah siin doona meelaha dhibaatada ugu xooggan saameysay. Waxa uu sidoo kale xoojin doonaa nidaamyada dowladeed iyo awoodda ay ugu diyaar garoobi karaan musiibooyinkaasi. Xasarada soo noqnoqday oo sii kordhaya islamarkaana burbur leh ayaase hortaagaya fursadaha ay Soomaaliya ugu bixi karto jilicsanaanta iyo saboolnimada, waxaa sidaas yidhi agaasimaha bankiga adduunka ee Soomaaliya u fadhiya Filip. Mashruucan ayaa waxaa si degdeg ah uga faa'iidaysan doono 1.5 milyan oo Soomaali ah, gaar ahaan kuwa ugu beylaha bulshada oo qaarkood heli doona lacag kaash ahi, sida uu sheegay Jaramillo. 20 milyan oo lacag ka mid ahi ayaa waxaa lagu maalgelin doonaa dadaalada ay Soomaaliya kaga jawaabayso cudurka caabuqa 19 oo Soomaali dhibaato xooggan ku hayo. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in mashruucani uu ku taageeri doono
hoggaanka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada inay xaqiijiyaan soo kabasho xooggan oo la joogteyn karo oo looga baxo dhowr xasarado oo kala duwan. Si kastaba ahaatee, lacagtani ayaa lagu wareejin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya si ay arrimaheeda ugu fushato. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf oo ku socda jidkii uu xilka ku waayey dhoobo daareed guddoomiyihii baarlamaanka hore, guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyey in kalfadhiga 46-aad ee golihiisa ay furmi doonaan 15-ka bisha soo socota ee Juun, iyadoo lagu wargeliyey dhammaan xubnaha baarlamaanka ee halkaasi inay yimaadaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sidoo kale xalay xildhibaanada la wadaagay ajandayaasha ugu waaweyn ee kalfadhiga 46-aad, kuwaas oo ay ku jiraan qodobo lamid ahi kuwii uu xilkii ku waayey guddoomiyihii ka horreeyey ee baarlamaanka Cabdixakiim Dhoobo Daareed, oo ay si isqabteen madaxweyne Deni islamarkaasina khilaaf xooggan uu soo gala dhexgalay. Ajandayaasha loo soo gudbiyey baarlamaanka ayaa warbaahinta aragtay ayaa waxaa ka mid ahi: kow, soo gudbinta wixii heshiisyo oo ay gashay xukuumadda Puntland; labo, la xisaabtanka xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni; saddex, dhammaystirka iyo ansixinta maxkamadda dastuuriga ah; afar, ansixinta mas-uuliyiinta u baahan xasaanad siinta golaha wakiilada; iyo shan, dhaqangelinta qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga Puntland. Dhammaan qodobada lasoo bandhigay oo ah kuwa culus, gaar ahaan soo gudbinta wixii heshiisyo ah oo ay gashay xukuumadda Puntland iyo la xisaabtanka xukuumadda, ayaa farta si aad ah loogu fiiqay, maadaama ay Dani horey isugu qabteen dhoobo daareed kadibna dagaal siyaasadeed meesha looga saaray guddoomiyihii golaha wakiilada Puntland, halkaasna xasanad looga qaaday. Dadka indheeya arrimahan Puntland ayaa sheegaya in tani ay qayb ka tahay shaqada baarlamaanka, isla markaasina ay muhiim tahay in la xoojiyo la xisaabtanka xukuumadda Puntland oo ah maamulka ugu horreeyey ee ka aas-aasmay Soomaaliya. Ayaa waxaa muddooyinkii dambe soo baxayay khilaaf u dhexeeya madaxda maamulkaasi oo kii ugu dambeeyey laga soo warinayay madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Garaash, isla markaana ilaa iminka xal loo helin khilaafkoodana uu cirka isku sii shareerayo.